magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxaa maanta qada sharaf loogu sameeyay Suudaan Maxamed Cabdullaahi Fidaar oo ka mid ah salaadinta dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama munaasabadaasi oo ka dhacday hotel guleed ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadin dhaqan oo ka kala socota dowlad deegaanka iyo Soomaaliland siyaasiyiin ganacsato iyo marti sharaf kulo aad u tiro badan intii ay socotay munaasabadaasi qada sharafta waxaa halkaasii ka hadlay salaadin iyo siyaasiyiin waxaanay soo dhaweeyeen Suudaan Maxamed Cabdullaahi Fidaar oo ka mid noqday salaadinta dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen aanu ku calaamisaa reer Itoobiya iyo mas-uuliyiinteena shirkadda dowlad deegaanka halkan u yimid dhammaantii waan idiin mahadnaqayna intii xaggaanoo raacdeen la calaamisaartay jidkay noo mareen iyo deesigadii ay noo mareen waan u mahadcelinaynaa intankana halkan markii uu yimid saad noola soo dhaweysan aad baan idinku mahadcelinay aad iyo aad iyo aadna waagu mahadsan tihiin kolley taayada dib baynu u dhigan doonaayo mar baynu derubaa isdhigi doonaa haddii ilaahay ka dhigee laakiin maanta waa casuumad casuumaddaasina waa mahadnaq mahadnaquna waa fiican yahay aad iyo aad iyo aad baa noogu gudoomaysaan suldaankana waa soo dhaweynaynaa dalku waa dalkaagii halka kani waa halkii dee bogcaddii aad ku dhalatay halkaasina waa halka aad wakiilka nooga tahay dhammaanta iyo wakiil baad nooga tahay maxamed fidaar waxa inta ku soo dhaweysay inta ka soo shaqaysay inta ku casuntay dhammaan madax dhaqameedka bari iyo galbeedba waan soo dhaweynaynaa soo dhowaada baanu leenahay waa wanaagsan tihiin sida uga soo qayb gasheen ee sharafta leh aniguna maalintii la caleemasaarayay waan sheego bari iyo galbeedba weeye alla ilaahay waa baqa mar haddii maanta ninkii ugu bareeyey casumaddan kii soo qalqaaliya uu yahay waanu soo dhaweynaynaa Suldaan Cabdullaahi Maxamed Fidaar iyo wafdiga uu hogaaminayo mar labaadka waxaa u mahadnaqaynaa Suldaan Cabdirasaaq Cumaani oo casumaddan sameeyey oo inaga xil furtay reer Soomaaliland haddaynu nahay wafdiga inagu soo kordhay casumadoodii si gaarana waxaan ugu soo dhaweynayaa dalkiisii iyo deegaankiisii iyo magaaladiisii Suldaan Cabdullaahi Maxamed Fidaar gabagabadii waxa iyaguna hadalkiisa kala daba qaatay Suldaan Xasan Suldaan Cabdullaahi Suldaan Diiriye Suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal iyo sidoo kale Suldaan Maxamed Cabdullaahi Fidaar oo isagu maanta qada sharaftaasi noo sameeyey walqashaaga ku qabtay maanta jaaliskaasoo uu Suldaan Cumaani nooga wada horeeyey oo markii la soo caleemasaaray uu walqashiina isagu inooga horreeyey nasiibna uu yeeshay inuu maanta halkaa ugu waqalo walqashi bay tani noqonaysaa waanu ku baarigaynaa waa u mahad celinaynaa Suldaan Cabdirasaaqna walqasha uu sameeyey maanta guulad hoteel ku sameeyey waa u mahadnaqaynaa hulweelka barakaysanna waa u ducaynaynaa casuumaddan maanta soo dhaweynta Suldaan Cabdirasaaq ugu casuumay iyo odayaasha la socdaana isna waan u mahadnaqayaa dhammaantiin inta ka soo qayb gashay inta wada joogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aan ka tirsanahay wafdiga ka socda dhammaantii anoo magacooda ku hadlaya dhammaanta iyo waan idiin mahadnaqaynaa Xamse Jaamac Xuseen Xasawowo Star TV Hargeysa.